marka Soomaalida laga soo reebo dadka labaad oo al-shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyatiga kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Ethiopia dadka ka yimid afar waxaa ku jirtay Suudaan waa waagii ugu dambeysay haddana mar hadday marka al-shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weeraran halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tagayaan oo canaasir mujrimiina oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay iyaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo.